وفتي هوغامينيي اغاسيمها غود او وساردا ورشدها الصوماليلان ايا ماانتا يسافر شقو كيميدا مغالدا بورما ايغونا او كورغالاي حالدا ايو حبسامي وسودكا او شقيان ورشدها كا اولغلا غودها مغالدا بورما وحانا وغورنين وفتيغن او هوركا ايا اغاسيمها غود او وساردا ورشدها الصوماليلان اي سعودالكودا اي كومارين ورشدا بياها صوصارتا اي سيحا ايا كتالا باريغا مغالدا بورما اصيدو كالكورميركو دل نباد ايا وحا اي كتغن ورشدا لباد اي بياها صوصارتا اي لو يقانو شفو markii ay ku horgalka iyo indhaindhaynta warshadaha ay soo dhameeyeen ayaa waxa ay ka warbixiyeen safar koogan iyo waxa uu salka ku hayay ayaa waxa uu gooray halkaasii ka hadlay isduwaha wasaaradda warshadaha ee gobolka awdal ayaa waxa uu yiri intii uu jeedada safar koogu wuxuu daaran yahay agaasimaha ayaa information ka oof haa san idisi doona wuxuu daba socdaa booqashadii hore ee wasiirku ku yimiday dhawaan oo dowladeed marka waxa ku wareejinaya agaasimaha waaxda warshadaha Mr. Abdalle sidoo kale isaguna waxa halkaas ka hadlay agaasimaha waaxda wasaaradda warshadaha Soomaaliland ayaa waxa uu yiri sanad kadib runtii ahmiyadda iyo muhiimadda safarkaygu wuxuu yahay socdaalkii uu wasiirku yimiday gobolada Soomaaliland dhan uu ku maray ayuu daba socdaa kaasoo daarna sidii uu ku hoggan lahaa xaaladda warshaduhu ay waddanka ku sugan yihiin tiina waxay dhalisay imika in xub laga helo warshadii doon war la heliyaa waa tala la heliyaa marka war la helo baa tala la heli karaa runtii qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa sidii bal horta bal xub loogu heli lahaa warshadaha waddanka xaaladooda shaqo xaaladooda suuq geyneed chance-yada banaan ee dhammaan waddanka warshadaha ay jira kulli muhiimadda ugu weyn ee safarka uu daarnaa taasay ahayd ugu dambeyntii ayaa waxa ka warbixiyay isla markaasina soo gabagabeeyay agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha Soomaaliland markan inta dhaafo safarka ee wuxuu ku saabsan yahay inaan xog ka helo warshadaha dalka shalay waxaan ku soo baxnay aroortii magaalada Hargeysa gabiyadii baa hadii aan ku bilowno warshadaha ku yaalla carabsi aan ku soo bilownay gibilay markan marayna dadna waynu suurtay weydiinaynaa shalay la kulanno warshadii ku yaalay waxaanu u soconaa xaweeyoon meeshii warshadii ku yaalaynaa maro warshadana la kulanno xogtooda ogaano marka maanta waxaan halkan ka bilownaa shaqada warshadii halkaa halka waan soo wada maray xogtoodina waan helay miibuna waxa aynaan xogtooda helo warshadaha iyo qaabka uu sameysan yihiin iyo sida u kala waaweyn yihiin ama u kala gareersanayaan soo saaranay warshad aada u qaaya labaan maad soo aranay oo runtii biyo saxa oo warshadii caalamka runtii sida ay aan ku aragnay u samaysanayd warshadaha kalena iyana warshado soo bilaabay hadeer oo standar demaraya laakiin kor u socda waa axmed muuse shaqasan axmed buuri tv ga caalamiga ee bulsho boorame